سودو هذا داو ضيال قد بدا داون دونتان وحا كمدا داو عصد حويل او كسو جيدا هبر اول نصبحين اي قرابة دويهين اونا ككيني ننكاس ايو مغالدة قبلي ايال لغهلي بورتا قعن لباح او شري او كدعي دقال حوق لي مانتنا هالكاس وحالغة دريم ايا دقاقيا عيدا او اسكسو هر جيدا عيدا مدن في العاريقة اسنم اي مصبحي كامر قاتووري كما اي سن قوسن دقال لدى توسكاهي كدعي بورتا قعن لباح يسيدو كلي دقال كي او قدن بيي اي شلي دحي قصاري حوق لها الگو غارسيي يدو حمن السراكيل يحل دبان نأهبا قعن تلوغا نيجي اسلام اركانا لغا قبتي دقال كو وحا او غاري ابار السلاة دي مقرب يدو مركي اسكو او مدو بادي لفتر كده لسي مقلي رساس يحبدا قوس قوسا او دعيا اسكو مركا او مدو بادي وحا ايدا مدا حق او درر كا حوغي قاقر حاجيس اي اسكو في ديان بورتا قعن لباح نفلا عاريقا السنم يا ايدا مدي كلا ايلا سعودينا وحا يادين ديگانو انسي داس او غفوغي وحا هالكاس لوغا تغي صدح ويل او راوعة داو عودنا او فدود يحي او اي اسكو چيبو هو سيهين موسى بيحي او كسو چيدا قبل واح نانكاس ايو مغالا دا قبلي غوستك تا مغالا دا هرقيسة اسلامر كان حسيد دو دا اسكا بيرين جري موسى بيحي عرول بدن او حسيد دو دا اسكا بيرين جري ايو نبات او قيست اسلامر كان داقال اي سن جرانين وحاو كودا ماان دونو فرقاها او قليي تاس او موچينيسا حالد دا يسيدو كلا قابك اي او عدد تاهي عيدا مدن في العاريق اسنم ايا سد احدان اي كامي دهايين داو عودة ايانا لغيها لي ساكا اسل بورها عيدا مكا ترسان كو حوغا جي جرحاجيس اي حق او درر كا ايا اركي سد احدانين او قدن بينا قعانتا اي كسو لغيين وحا قور لويد لغيي مغالدا الشيخ هالكاس او لفلا يؤن لغو دبيب اما لو قد بندونو مغالو يكلا او سوماري لانا تاسو كدغان ان مصبيحي جبك او يهي مد كسي سعونا يا كس نباتدو اي سي غاريسو ان صدح دان ويل اي دا وعا لسو هلي ازبتال لو قد بيي مر قرا وحايسي ان عادي اهين او غارتي داتك اي حافدها وحايسي دو كلا غارتي عيدا مدى كسوغان اغاقا عن لباح حلقة اي هالكاس وحمريان انت بدان عيدا مدى وحاي بلابين ان اي بقدان عبسدان قوتيان اسكو كاذيان قريران مد والبنا او اسكو نييستو اما مسكح ديسا اي صومرتو ان او مانتا كامين نقون كرو كوه لك مدى حلقة توكتو اي قبي اهان بالقارجيو اما كوه سيدان او كلا ناو عوضا لوغا سو عرو تاس او عيب وين كونو قنيسا موسيب بيحي يسيدو كلا هو قامين تيسا دقالك وحاسيدو كلا دقالك قيب وين كاه او هو قامين ايه نكالو قمك عابا نوح تاني و إساقا موسبيحي أي سيوين إسكو لبسادا موسبيحنا وحا او آمي سيحي إن نوح تاني او سن وحد دقالبا اوهو قامين كرين دقالك اوهو قاميانا او نقونا يو ميد وحقول اه آن لغا قارب الرنتا ايانا كنigan إن او دقالكو يسيدو كلا عريسكو با أي فراها كسي بحيان أي سن نتشرين وحدا بي او لنا عيدا إسكو سيحين كرا داعن لباح وحا نقونا يسا هالك اللوغو كلا هرايو ديغانادا اسكو در عدالي يسيدو كلا ديغانا كلانا او كاقرو او شيخ اي كامي تحي وحي نقونا يان كوا سيدا توسكا اللي سوو فرسارو اسلامر كانا ميشا لغا سارو وحوالبا او عقبادها يعري سيدا حوغي قرى حاجيس اي وجاها يانا هوينكا نالي يرادا وح قلكا او دياشا سراكيشا سياسيينتا نالي ارديدا اي اقوياهن كوبا وانكا قرحاجيس وحي قرب تاغيهين حوغاقا قرحاجيس اي دوريا اني اسكا قبتان نظام كان نفل عاريقا اه اي ديكا كوكورا اي دوريا ان حقو دا اي حقوق دو دبا اي قاتان وحينا كاليغان تاهي مدن إلا جوو حلقي لسو افشاري لها وحوال بقو لحريرا نقن كاللي تا اي نظام كموسبيحي يسيدو كلا قول درويكا توسكا اه اي او سيد او كوو قامين ايو نمان با نظام كان اسنم iy xaaladaha gaarka ah ee la socda arinta ayaana waxay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso isla markaana aysan hayn wax go'aana
iyo sidoo kale wax garasho ah muuse biixi iyo jiifadiisa toona hoggaamiyaha filcaaliga ah ee nidaamka SNM muuse biixi abdi ayaa tan ay ka dhigaysaa in xaaladiisu ay ka sii dareyso si hoggaashadiisu ay sii badan doonto nuux taariina ay sii kala fogaan doona nuux taari iyo muuse biixi lama sheegin meel ay isku raaceen oo guul la yaqaano ka keenay waxana dhinacyadan ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay kula dagaalayaan dhinacyo ay isku hayaan siyaasadda dhinacyo ay isku hayaan qabiil dhinacyo ay isku hayaan deegaan iyo dhinacyo ay isku hayaan hab siyaasadeed iyo hab maamul dhammaantoodna meelihii iyo dagaaladii muuse biixi iyo nuux taani ay isku afgarteen ee la qaaday waa lagu guuldareystay oo fashil ayay ku soo dhammaadeen dhafalcaariga SNM xaaladooda waxay u muuqataa in marba marka dambeysa ay kasii dareyso ay ka dhigan tahay in jab iyo guuldarooyin madaxa loo saariyey in dhaawacyadoodii ay meel walba daadsan yihiin muuse biixi in saddex ka mida wiilashii uu ka keenay gabiley dhaawacooda laga cararo oo habeen ay carra iska baryeen bahaladu ay ka baqayeen balaayo walba soo wareeri kartay kadib ay soo badbaadiyeen ciidamada xoogaga garaxajis waxay ka dhigan tahay in wiil dambe oo gebiley ka yimid ama gebiley ku sugan uusan soo aamini doonin soona rumaysan doonin ballabaha beenta ah ee muuse biixi cabdi hoggaamiyaha filcaaliga ah ee nidaamka SNM ayaana xaaladiisu ay u muuqataa in marba marka ka dambeeya uu kasii darayo xaaladdu ay adag tahay isla markaana jabka gaaraya ahi uu yahay mid aan waxba laga qaban karin filcaaliga SNM xaaladiisu waa ay sii adkaanaysaa waa ay sii gubanaysaa waxayna u muuqataa in marba marka dambeeya ay kasii darayso arrimaha kala duwan ee horyaalla go'aanada la xiriira tallaabooyinka ku horgudban iyo caqabadaha gaarka ah ee sida tooska ah ula xiriira ahi odhan waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada ay wajahayaan muuse biixi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay saleebaangaal maxamed kaahin iyo nuux taani marka la isku daro waa kuwa ka shaqaynaya dhibaatada tooska ah ee hadda dhacaysa waa kuwa isku jabiyey gudaha beesha isaaq waana kuwa doonaya in la weeraro oo la dhibaateeyo garxajis xubnaha garxajis matalaya iyagu waxay muuqdaan inay yihiin dhadig aan macno badan lahayn isla markaana waxay ka dhigan yihiin in aysan saameyn badan kulahayn dhammaanba tallaabooyinka isku dayada su-aalaha jawaabaha iyo wax isweydiinta intaba taasoo muujinaysa in muuse biixi weerarka garxajis uu ka helay meel bannaan isla markaana uu iska weeraray oo ay iyaguna qaateen hubkooda markay arkeen in aysan badbaadi karin dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa halkaas ka soconaya si weyn ayaana isha loogu hayaa xaalku iyo sida uu noqdo iyadoo laga cabsi qabo goor dhow in dagaal toosa u qarxo marka la fiiriyo ifafaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada socdana waxay muujinayaan in dagaal uu ka qarxi karo aaggaas dhinacyada ayaana wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu kasii darayo xaaladdu ay adag tahay isla markaana jabka gaaraya ahi uu yahay mid aan waxba laga qaban karin dhafalcaariga SNM xaaladiisu waa ay sii adkaanaysaa waa ay sii gubanaysaa waxayna u muuqataa in marba marka dambeeya ay kasii darayso arrimaha kala duwan ee horyaalla go'aanada la xiriira tallaabooyinka ku horgudban iyo caqabadaha gaarka ah ee sida tooska ah ula xiriira ahi odhan waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada ay wajahayaan muuse biixi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay saleebaangaal maxamed kaahin iyo nuux taani marka la isku daro waa kuwa ka shaqaynaya dhibaatada tooska ah ee hadda dhacaysa waa kuwa isku jabiyey gudaha beesha isaaq waana kuwa doonaya in la weeraro oo la dhibaateeyo garxajis xubnaha garxajis matalaya iyagu waxay muuqdaan inay yihiin dhadig aan macno badan lahayn isla markaana waxay ka dhigan yihiin in aysan saameyn badan kulahayn dhammaanba tallaabooyinka isku dayada su-aalaha jawaabaha iyo wax isweydiinta intaba taasoo muujinaysa in muuse biixi weerarka garxajis uu ka helay meel bannaan isla markaana uu iska weeraray oo ay iyaguna qaateen hubkooda marka ay arkeen in aysan badbaadi karin dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa halkaas ka soconaya si weyn ayaana isha loogu hayaa xaalku iyo sida uu noqdo iyadoo laga cabsi qabo goor dhow
إن دقال توس أو قرحو مركا لفيريو إفا فالها يدا رغايا دا سعودان وحي موجيليان إن دقال أو كقرحي كرو آقاس ناحية دا أيانا ودا رقدقاغي كلا دول.